gudoomiyaha guddiga dhawaan uu magacaabay gudoonka aqalka sare oo maanta hortagay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xiriirro kala duwan ay la sameeyeen bulshada iyo odayaasha dhaqanka deegaanada ay wabiyada Jubba iyo Shabeelle ay ku fatahayn waxa uu sheegay in ay ku hawlan yihiin sidii dadkaasi gurmad degdeg ah loogu sameyn lahaa si loo samatabixiyo dadka ku dhibaateysan meelaha wabiga fatahada uu ka sameeyay waxa uu sidoo kale tilmaamay gudoomiyaha in wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya xiriir kala duwan ay la sameeyeen wada shaqayn wacan xilligan ay dhaxmareyso ganacsatada ayuu sidoo kale sheegay in ay la ballameen maalinimada talaadada ah ee soo socota si ay uga qayb noqdaan gurmadka dadkaasi loo sameynayo ugu dambeyntii gudoomiyaha guddiga gurmadka ee golaha aqalka sare Mawlid Xuseen Guhaad ayaa sheegay in guddiga ay isku afgarteen in sanatarada aqalka sare xildhibaan waliba laga jaro lacag dhan $1,000 si dadkaasi loogu yaboho qasnada golaha aqalka sarena laga bixiyo lacag dhan $2,000 si dadkaasi wax loogu qabto mudane gudoomiye mudanayaal waxaanu yeelanay kulanno isdaba joog ah oo aanu ku aruurineynay kuna raadineynay xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dhibaatada uu geystay labada webi ay geysteen ee degmooyinka ay u geysteen waxaan xiriir la sameynay maamulada degmooyinkaas odayaasha iyo ururada kala duwan ee bulshada ee degmooyinka uu fatahada saameeyey xog ururin kadib waxaanu isu keenay talooyinkii waxaanu yeelanay kulankii saddexaad maalinkii sabtida ahayd waxaan xiriir la sameynay wasaaradda gaadiidka innagoo ka dalbannay inaanu helno meelaha aan lagu tegi karin diyaarad caadi ah inaanu helno diyaarad helikobter ah oo qaadi kadha ugu yaraan 17 qof waxaanu ku jirnaa waiting list maanta iyo berri jawaabteeda la heli doono haddii alla idmo waxaan la xiriirnay wasaaradda wasiir xamsa wasaaradda masiibooyinka isna wuxuu ballan qaaday wixii gargaarho la geynayo meeshaasi ka qayb ahaan maadaama aanu matalno maamul goboleedyada inaanu ka warqabno oo sanatarada qaar ka mid ah ay raacaan nasiib darro gurmadkii ugu horeeyey oo 3-4 ah waxaa la geeyey beledweyn ka qayb ahaan in gurmad la geeyo aad baan ugu faraxsannahay laakiin ka aqal ahaan inaanan qayb ka ahayn oo aanan la socon raalli kamaana ahayn annagoo weliba wargelinay inaanu ogaano oo aanu raacno oo matalaadii aanu ku lahayn maamul goboleedyada ka qayb ahaan mayan dhicin dib baanu la xiriirnay waxay ballan qaadeen haddii alla idmo safarada xiga oo berri iyo saa damba ah oo la rajaynayo bardaale baar dheere iyo buur dhuubo in la geeyo diyaarado xamuul sida inaanu qayb ka noqonno ballankaasi saaka u dambeysay wasiir xamsa oo aanu la xiriirnay ka guddi ahaan intaa ayuu ballan qaaday waxaan xiriir la sameynay Chamber of Commerce ganacsatada gudoonkooda oo xafiis kule magaalada dhaqaalaha ugu badan iyo gurmadka ugu badan iyo dadaalka ugu badan marka laga reebo xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah ay yihiin kuwa bixiya oo mar walba u taagan berri oo talaada ah 11:00 subaxnimo ayaa guddi ahaan yaanu doonaynaa insha allah inaanu la kulanno warbixinta ururinteeda waxay kusoo gabagabowday sidan fatahada webiyada Jubba iyo Shabeelle meelaha ay saameeyeen iyo maamulada ay saameeyeen waa sida tan beledweyne iyo nawaaxigeeda tuulooyinka ku hareereysan waa maamul goboleedka Hirshabeelle
waa meesha ugu dhibaato badan markaanu wareysannay dadka deegaanka maamulka iyo ururada bulshada sidoo kale south west degmada bardaale dhibaato culus ayaa soo gaartay laakiin dhimasho nafeed ma jirto sida beledweyne oo kale baar dheere iyo buur dhuubo ayadana waxaa gaaray fatahaad aan caadi ahayn laakiin ma jirto dhimasho nafeed jubbaland ayay ka tirsan yihiin labadaa degmo waxaan ku soo koobnay taladeenna soo jeedinta ah go-aanka waxaa iska leh golaha aqalka laakiin soo jeedinta guddiga wuxuu ku soo koobmay saddex ama afar qodob kow in senator walba oo ka tirsan golaha aqalka sare fatahaadda webiyada jubba iyo shabeelle ay ka sameeyeen deegaanada ay maraan ayaa waxa ay saameysay dad badan oo danyar ah oo halkaasi ku dhaqnaa waxaana iminka dadkaasi ay yihiin kuwo u baahan in loo fidiyo gurmad bini aadanimo xasan kaafi xaaji maxamed galmudug tv